Allô, salam. Burti, alaykoum salam. Rosa Abdouli, alaykoum salam. Alaykoum salam. Abdelkader Bosso, alaykoum salam. نتشو عرارة فلس سكسو دلوقت تسمع لغاتي دودي أو بحر يا دودي يا عوه دو دي عمي دي كتير يا اروح قد دو دي عمي دي كتير يا وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ليس سوق قمر يا ليس أول دين دونا ليس سوق قمر شيخ شمس الدين سيروا ورسنا يا عاوة شمس الدين ورسنا يا عاوة السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وريا برور. والله خير يعني علاد بقى يا ستي قف انا عندنا ما سوق بان كريم مركي ولا عندنا ما سوق بان كريم. يا هي دايما كوكا عادي نقضي. سمارت. يبقى كمان كمان كتير احنا صار فرل على فرل كده. نعم يا بك يقع على سيام ما فرل دعاه. تصل وقتك انت war xasaasi ah ku hayaa ay hadhow magal live ku soo baxdo ila soo hadalo hal ka doodi qadmi ba dewan qadmi dewan la doodina caawad doodina aan yani ma yaa dood dood waxaanu waxaanu caawa wareysanayna sheekh shamsuddin oo makaadan wareysanayna dadba tan ku soo qabto halka dood halka san ku ma qaadayna ninkan xoolisi yahay tii wala dacay wareysanayna caawa ايه والشيخ اسوق مريم شركة رايد ما تم وعبد السلام رد لي عشان ما حد يقوص في الدبابة يسكي كم حمش السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أمير فونديشن أمير سودو ولا أمير فونديشن الحمد لله ولا سودو ما شاء الله وحكام وضع برواق دي نبي جا أكتي سي خيات كي نبي جا عاو غروح ما شاء الله سودو شيء الله رحمة عاو تو كان كتو صياعي قلت بهرجي سارك ما شاء الله ما قال سمرت هواركا ما شاء الله وجد
مدوى ما شاء الله عيد بالقوش رادتك وأديجنا يان أبنك يجوج وأديجني هاي حالضة عسمد وما شاء الله وقرت إن إلهي سبحانه وتعالى وحلينا هاي الله بركيه آمين ألكني بدك إنه الله بركيه آمين ومضى إسلام كان إلهي سبحانه وتعالى هو اللي بيشهر رمضان تي إلهي وكاقبل رمضان تا إلهي قلوب تي إنه مارتي وحوي يسوع صفيه كو إسقرب صدا الله هنا كده يقو كو يما قرن إساي وحوي خير كأيو وناق كأيو كالكعيل كأيو مارت آخر رضا دي قبر قوضة حصوص تا الله هنا كده يقو حقد كأي حسد كأي نفاق كأي سنعيب كأ إلهي قلوب تي سبحانه وتعالى الله كسارو وابل رمضان مجي علي أنا قولي ففكو مركان سوق لنا سياسة كهدلو مجي علينا قرق غارة تاقيرو مجي علينا قرق غارة أهيليو anu waxa way shakhsiga wada garanaysan baanahay Soomaali oo aan u dhaxeeya jigjiga Hargeysa Garoowe Muqdisho Jabuuti meel kasta muwaadin baan ka ahay een waxa way qol kasta iyo cid kasta ba waxa way waxaan u ahay walaalkood baan u ahay nin waxaan ahay umada u dhaxeeya nin idin wada jecel baanahay nin hor Ilaahay isaga shaqeeyay masaakiinta iskala nool baanahay kuwa derbi jiifta iyo agoomaha iyo danyartaas baan ma hartay ahay nin maartay waxaan ahay markastaba Ilaahay subhanahu wa ta'ala dartiis ya akhiradiisa qabrigiisa asaga shaqeysta saasay tahayna hadana markastaba waxaan jecelahay inaan maartay cid kastaba oo dhalinyarada social media iyo baraha bulshada iyo meel kasta maartay ka hadasha inaan si gaar ah saaxiib dhow aan la noqdo wixii maartay tala iyo wixii fariimo aan gaar maartay ugu sheego anigoo markasta ka cudu daarta inaysan isoo gelin maartay siyaasadahooda iyo barnaamijyada dhalinyarada isku haysa iyo doodaha khaaska ah iyo waxyaalaha maartay xifaaltanka Soomaaliyeen ka dhaxeysa maadaama nin dhexdhexaad ahay ma jecli maartay in maartay cid kasta la hadlay cid kasta la hadlay inaan mowduuc ka hadlo subhanahu wa ta'ala waxaan uga baryay bisha Ramadaan in cid kasta Ilaahay u dambi dhaafo waxaan idin sheegay walaalayaal waxaan tagay makan tagay Saudi Arabia walaalayaal waxa ka jirta meeshaas dhibaato fara badan ba ka jirta waxaan soo arkay oo diyaaradda ila saarna oo ila soo noqday dad aad iyo aad iyo aad u farabadan meeshaas oo si xun loo dhaqmay oo iyagoo 20 sano joogay sharciyada laga kansalay ciyaalkooda waxbarashadii loo diiday maaragtay kafiilkii sidii maaragtay dameerku markuu gaboobo lagu rarto oo lagu shaqeysto oo gaboobo waa la iska soo tuuraa oo mid kale cusub baa maaqo diiqo markuu adamo oo salaada oo maartay xilliga aadaanka oo adamo oo dadka oo kiciyo markuu hadhow isku dawaqo oo maartay xilliga roo iska aadaan xilliga roo iska qeyliyo isagana diiqa sidoo kale isagana waa iska soo tuuraa waa adiga arkay amir waa waxa uu noqdaa deefadid buska noqdaa sidoo kale waxa weey gabadha khadaamada markay gaboodo Saudi Arabia oo maacuunki iyo weelkiisa u dhaqasho guriyaha ay u nadiifinayso oo carabta ugu khadaamayso waxa weey markay gaboodo xuquuq lama siiyo oo xaq lama siiyo oo lama soo dhaweeyo waxa weey waxa loogu dhuftaa go home wax la yiraahdo guriga hooyada aad waxa weeye Soomaalideenana waxba leeno arkaa dad qurmay oo waxba ahayn ya Cabdi anagoo shan qof meel fadhina oo cid kasta loo shanta Soomaaliyeeda baan in intuna soo agmaray buu wuxuu yiri anagoo qosqos leenabi maxaa ku qosqos leysa wallahi billahi tallaabi hadaan Malik Faisal idin xoreyn biiro bariga Malik Faisal oo san oran wixii afrikaan oo madmadowba hal xoreey Ilaahay baan ku dhasaa ka adoon bay ahan lahayn laakiin iska qosqos labi Allah yarhamu ya Faisal Faisal buu duceeyay marka mid baan tu qosdo uu yiri waa hadda duusan Faisal noolayn bii ma adoon baan ku ahan lahayn guriyahan ku joogan wallahi alcadiin bii ash kullu kun aswad Nigeria Somali Senegal af Somali Afriqi ay aswad bii abd indana abid bii abid marka aalam ya doonba walaan arkaa inaga waa isku mashquulayna marka halka nimaano jifillaan iyo gobollaan iyo maalkii baalkii reer hebel iyo reer baalkii reerba caalamka adoonba laynu haysta afrikaan oo madmado oo qurmay oo waxba la joogin oo maartay suunay oo dalkoodi soo gubay oo waxa ay yihiin aysan jirin oo ma garatay Yurub iyo Mareykan kulligood waxa la isku dhiibaa duriyadii reer buurbacay anaaba reer buurbacay anaaba sheekhi rasmiga ah oo buurbacay duriyadii siya ma garat adigaaga munir reerka isku dhiibta caa wadaan ku baaro CV-gaaga waxa laga yaabaa inaad Bashir Muhammad bin Xaliifo ina ma garat jifideeda hoosana sheegata hada waa fikran lahayd laakiin wallahi maan anuu caadi reerkayga caadiga baan ku joogaa laakiin hadii because anuu dalka waxaan ku yimid diyaarad khaas ah ku yimid taariikh kuma imanayo ma hadda anuu waa ku dheeriyay wallahi billahi baan ku yiri xaqiiqatan
بقر مكتي سعيار عيار مد كهدا يمد ليس كتغو يمد مد بين بين وحوي لقع فيه هرتا ما ماشي كل انت نوا جرو ماشي قصحاق هرتا دلك يا ما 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 مشين كي بعر بعير لقد لي ديجا أنا ذا سومالي كانت تكتها ديجا أنا ذا هدير سومالي لان بيهد ماشي كده شيخي هذا سيل الشيء وحوي والله فلي مال بورا أنا وحوي لو قبض نمك هدي لو دين واحد هم ونما ينك عشان فاسق وها أمد وافس هذه ninkaasi mishinkii lagu dilay qaabkii lagu diray inay sheegaan way diideen nimankii ugu dambeeyay markaa la joogay ee hadii kiiskii la baareyna xilliga wixii anaga duriyada reer bucur ay ka noolaan adiga mishinkii lagu dilay waxaan ogaanay inuu ahaa mishin ay ka dambeeyeen Soomaali weyn oo dhan oo ay isagu tageen rag badan oo waaga culimahaayo gobolada Soomaaliya shanta Soomaaliya joogayba inay mishinka ka dambeeyeen taasa horta keenta in la yiraahdo cunug kasta iyo wiil kasta oo Soomaali u dhasha waan magti bucur bacayr laga qaado adiga ma laga qaaday amir horta magti ma laga qaado new magti bucur bacayr de horta dhashi bucur bacayr baba tay maxamed sala bucur bacayr laga qaado adiga meel hadda dilki bucur bacayr oo kale in hadiga lagu la doono adiga magtaada laga qaadanay su'aashaysay suudiin adiga su'aashan ku diiga jawaab adiga magti ma bixisay mise ma bixin adiga ma laga qaado horta cashuurti ma bixis anigu waxba ma bixin laakiin waalidkeena iga bixiyeen waa laga yaabaa laakiin hadii lagu xukumo waa bixinaya hadaysan bixin waa laga rabaa hadda laga rabaa taa dib isaga soo noqonaa wixii cashuura iyo wixii baad oo iska qaadi jiray hortena boqortooy ahay waana boqorkii bucur bacayr ahay oo boqorkii Soomaaliland xukumi jiray ahay oo dalka kanaan xukumi jiray oo awoogay awooga xukumi jiray horta waxa weeye reer sheekh xaq horta wayna ogaada marka maanta muuse bixiye weelashatan boqor kan ninka kala baxay boqor buur madow miyaalayda iyo mid kan boqoradan dadka hadda iska soo baxbaxay boqortooyada sheeganaya boqortooyadii bucur bacayrtii oo weeyba ka horreysay hadii aynu wada hadalnaa waxa weey ruug cadaagi waa soo ragal cilinaya dalkana cidii xukumi jiday waa xukumi jiday baa xukumeysa cidii awoogis la guubaysan jiray ama awoogis uu cashuur iyo baad bixin jiray waa bixin doonta laakiin reer sheekh isxaaq waxaan u sheegayaa maanta hadaan reer bucur bacayr duriyadii anagu horta idin caafinay wax magacyada ka qaadayno maanta kadib ma jirto dikeliya dhagaxa laga daayo dhagaxa odaga bucur bacayr aad dhagaxisaan sanad kasto aad meesha waxa weeye aad rujuntaan shakiran la siyaarto arinta waan koota laga dhagaxa ha wala dhagaxiya odaga wala dhagaxiya ila hadda buufiskii isku dhufashadii bariga dhacday ee la yiri waxa weeye bucur bacayr hablaha iyo gabdhaha reer sheekh isxaaq buu 27 jiro beenteeda la sameeyay isku dhufashadeeda munaafiqiintu sameeyeen ayaa iminkana bili odagii cuqdadii loo hayaa lagu dhagxiya marka intaas oo cid kama hadlo asalkayga iyo deegaankayga horta asal dadku deey markii hore nimba meel buu ka yimi laakiin waxa weey Soomaali qolow meel baad laakiin asalkayga anigu waxaan ahayn dad reer oo warbarxadle iyo aagaas gobolada Sool iyo Sanaag iyo dhulkan iyo Ceynaba iyo eeridaan u badnayn hadaan nahay duriyada reer bucur bacayr magarad dadkii la kala tag ninkii loo oran jiray ayax dhowra wuxuu galay mudug iyo kaalkacyo dhulkaas u galay ninkii loo oran jiray jaamacyay daraawishti iyo suugla dagaalamayay iyo dhulkaas markii dambe boqor Ismaan iyo wuxuu u galay xaggaas iyo maartay wuxuu u guuray xiraci Ismaan Maxamuud buu galay ee ilaahay beerka waa awoogay bucu awoogay Allahu naxsi carab laa isagura wuxuu galay dhanka iyo sool iyo dhulbahaanta u galay iyo xiraci Cabdi Maxamuud iyo ugaariyahan buu u galay dadkii nimba meel buu galay laakiin asal ahaan markii la yiraahdo reer bucur bacayr waa dad reer Soomaaliland markii xaqiiqda laga hadlo marka boqortooyadii aanu ahayn jirnay iyo dalka aanu xukumi jirnayna wuxuu ahaa dalkan ay Soomaaliland hadda la yiraahdo waan anagu hadda aan waxa weey maanta qaxootiga ku nahay qaxooti baan kuna shalay muuse bixi wuxuu yiri hala siiyo naagaha hablaha iyo gabooyaha hala siiyo kuraas bal fiiri rag boqortooyo soo aha iyo haween baa la simayaa macna hase ahaatee hawal nasiimey horta ma laga helay muuse ku dhawaaqday inaad reer bucur bacayr iyo reer muxuu ahaa sheekh sheekh madiba iyo cid kasta baad maanta xusay sidee bal waxa weey qowda maqashii waxna hawo qaban inay tahay in kale taa horta waa la saga fadhiya muuse saha ogaaday inaan boqorkiisa aan ugu ahay ninkale boqorada hadda sheeganayay hadda koofidaha saartay ninkii la oran jiray Allah waxa hadise qadaafi inta u tagaan isla soo sawireen raga boqortooyada sheeganaya boqortooyada boqortooyaa ka horeysay qof aan caawo oqoon bucur bacayr ilaah baan kugu dhaashay miyuu jiraa qodhay xiradaha aanu caawo kaftanay waxa weeye suxuurti wax yar baa inoo ka hadhay anigu ma waxaan maqla jawane waxaas badan ama magti bucur bacayr ba miyaanu magtadu go'ayn ba marka meelahaaga ka doodood
dadka iska jeeganta iyo derby chiefka iyo dadka ajeega qadaad weyn iyo idinku waxa doontaan isbaha isqabqabsada Soomaalidu saa doontaan u dooda laakiin aanu doodayda caawa waxaan kuula soo galay oo kugu soo galay oo hadda live-ka aan kuula soo shaarigay inaa ogaatid in aanu boqortooyadii xaqiiqda ahay madaxdii dalka xukuumadda arwaa ku ogolaanaya iictiraafid Soomaali oo dhan uu sheegaya asal iyo fasal iyo farcba inaan nin reer oo barkhadla ahay ma garad waaye sheekh anigu shaqsi baan ahay boqortooyadaada karaamadaada iyo sharaftaada inaad tahay nin reer Soomaaliland intaba waan kugu ixtiraamayaa waan ku ogahay madaxaad igu saaran tahay waxaan laakiin ku weydiinayaa waxaad ahayd awowga carab lagu xudigay waddanka lagu yihaahdo Puntland Puntland waad joogtay waxaad ahayd nin samafala ah iskuulaad leedahay dad yaroor agoomiinaad caawisa ummaddaad caawisa maanta iskuulladaadi iyo dhulkaaga waa lala wareegay adna dil baa lagugu xukumay ma la odhan karaa markaa maadaama shanta soomaaliyeed aad u simeed oo aad shan boqorkii shanta soomaaliyeed ahayd maanta dantu waxay ku keentay meeshii awowgaa ka tegay ee uu boqorka ka ahaabaad ogaatay dhiiggaaga iyo dheecaankaagu inuu yaalo oo maanta dalkaagii baad joogta ma la odhan karaa sheekhow may horta waxa weeye walaal xaqiiq markaan kuu sheego dad kasta cid kastaba taariikh bay leedahay cid kastana asal bay leedahay soomaalidana waxa weeye way istaqaanaa cid kasta meesha ka soo jeedo annagu horta inaan dad reer awr barkhadla nahay awowaha iyo bucur bacayrna uu awr barkhadla ku aasan yahay horta cid kasta waa ogtahay kullu shay yarjic ila aslihi baana la yidhaahdaayo carabtu ku mahmahdaayo qof kasta asalkiisiba u laabtaayo Puntland anigu dee waa ku dhashay waa ku barbaaray awowgay waa ku dhashay waa ku barbaaray laakiin asal marki la yidhaahdo iyo fasal marki la yidhaahdo awowaha bucur bacayr soomaaliland ku aasan yahay dadka soomaalidu ay u yaqaaneen duriyada barakeysan ee reer sheekh maxamed bin xaniifana waxa weeye awowgayo iyaga ula baxay bucur bacayr iyo magaaladii la oran jiray hibros oo ka yimi ee ku taalay dhulka haddeer falastiiniyiintu ay leeyihiin ee israa'iilku ay ku haysato odagu hibros magaalada hibro la oran jiray uu ka yimi ayay waxa weeye yibir iyo waxa ula ugu bixiyey annaga yibrana lama dhaho magaca yibir wixii yiraahdaan suunka goray iyo gaabta allah ka dhigo ninkii dambe reer sheekh isxaaqa oo nin duriyada bucur bacayr yibir ku yiraahdana waxa weeye adaa yibira baanu leenahay suulkii goraya gaabtana allah kaa dhigo karaamada awowgay bucur bacayrna karaamo la yaqaanay bay ahayd karaamo waxa weeye waxaan kuu sheegayaa ani Puntland waxba igama faa'iidino anuguse faa'iidaan u qabay faa'iidaan u qabtay waxbaan u qabtay waxa weeye waa u shaqeeyey agoonteedaan ka warhayey dan yarteedaan ka warhayey ilaa maantada aan kula hadlayay baan u shaqeynayay nin ku dhashay baan ahaa ma karatay laakiin layma wanaajin hase ahaatee karaamadii bucur bacayr maalintaan ka soo tegay oo dilka igu xukumeen anoo saa u soo eegay ayaan ka soo tegay kowde madaxa ima difaacin oo isma ima difaacin oo ciidina garab ima siin ma garatay inkastaa xataa saxaafad ka qiiliyey dhowr oday baa ii hawshaydi galay waxa laga xaliyeen ilaa waagii kolley si fiican oo sidii sharafta ahayd iyo karaamadii aan ku lahaa meesha aniga layma karaamayn laymana sharfin laymana wanaajin hase ahaatee maalintan ka soo tegey waxa weeye doonyihii qayb gubata iyo qayb soo caaridah iyo duufaano iyo ilaahooda beerka waaye dagaal iyo colaadii aniga layla rabay iyo dilkii aniga layla rabay iyo magarasa xabadii iyo mushaakilkii oo dariskoodii iyo goboladii kaga furmatay iyo magarasa ilaahooda beerka waaye shilal iyo balaayo iyo buuq iyo mushaakil waxa weeye bay ka bixi waayeen mana oga ilaa hadda iyagu ma dareensana meesha laga raacay ama meesha ay dhibtaas uga timi inay tahay maskiinka addoonka ilaahay oo iskala noolaayo annagu gabagabaygu waxaanu Puntland ku joognaa dad aan tiradooduba aysan boqol qof gaarin ma garatay hartii oo ilaahay kheyr siiyey oo ilaahay maal siiyey oo ilaahay magac siiyey oo ilaahay ma garanaysaa nn maanta ilaahay daarood iyo hartiba uu ka dhigay waxa weeye ilaahay dad maartay barakeysan uu ka dhigay haddana reerka yar ee masaakiinta ee ku dhex noole ay marna yibirka dhahaan marna ay yaxarka dhahaan marna aysan xuquuq siin oo dowladda wax ku lahayn oo wasaaradaha wax ku lahayn oo maaliyadda wax ku lahayn oo dowladda hoose wax ku lahayn oo baarlamaanka wax ku lahayn oo wasiirada Puntland wax ku lahayn oo madaxtooye aan ka shaqayn ee masaakiin ee duurkooda iska joogo oo waxa weeye cashuurtooda iska gurto oo maartay magti awood bucur bacayr wixii ilaahay ka siiyo islaamkooda ka qaata hadday maanta isdagaaleen oo waxa weeye ay laba qof oo walaala ahaayeen kuwaana mid laga cunay kana mid laga cunay in la soo dhexgalo oo la dhexdhexaadiyo oo la yiraahdo war maxaa isku haystaan kala jooga ma garad oo ilaahay dartii lagu soo dhexgalabay ahayd aan la isku fiirsan inay isxasuuqaan iska daa waxa weeye kala dhexgale
waxa la yiri labadii reer oo awalba 11 ka aha baa la yiri idinkama nin baa idinka maqan haa kuwaana ma nin baa ka maqan haa shan hal cuno kuwa kan agoontii aabood horey loo dilay macaashiiqoodii hal cuno laakiin dadkii waxa ka dambeeyay markii dambe Ilaahay wuxuu qadaray in maca maxkamadii laga eriyo cidna maanta kama joogto magar karaamadii bucur bacayrna waa arkeen reer Puntland hadaan ku tufin aan anagu afiye masamax afiye masamax ishayd Allaah idinka duu aanan oranna waxa weey dhibka ay buuqa ay galeen maalintan kasoo tagay baan ku doon tii ganacsi ganacsada iga aamustay aniga walaalahay aan garabka ka sugeeyaa isla maanta shir bay kula qabanayaan ganacsada reer Puntland oo garab bay ku siinayaan ganacsada reer Puntland maanta waxa weey waragii culimada saaxiibada ahaayeen reer Makkah islaayna isla cumrisan jinay markay arrinkayga ka gaabsadeen Ilaahay maalkoodii uma barakeeyne waxana duufaana doonyihii ka qaadeen waxana way ka soo caariyeen waxana waa ka gubteen magarad waxaasina waa karaamadii bucur bacay iyagu ma oga nin karaamaysan oo maskiin oo masaakiintii saalano oo siyaasadooda gelin oo dowladooda gelin oo badooda gelin baan ahaa laakiin si layma caawin dowrkii iyo wanaagii iyo magaranaysaa wixii aan meesha ka sameynayna lama qiimeyn ma garad xanfallay baa qaaday marka way sheekhow imiga waxaad ku sugantay Somaliland adiga iyo ubadkii yaryaraa ee kula dhalatay gacantaada ku soo kirtay markii horeba agoontaa adigoo adigu agoon noqday oo agoon koriyay oo aabaha la dilay oo wuxuu dhexdiina ahaayeen ayaa adiga iyo afar shantii kale aad korisay baa la dil baa lagu xukumay imiga waxaad joogtaa Hargeysa iyo Somaliland waxaad joogtaa dhulkaagii siday kula tahay inaad dhulkaaga degtid oo aad dhulkaaga maanta wax la qabsatid oo aad dadkaaga wax la qabsatid oo aad dadkaaga wax tartid oo aad iskuulla ka dhisatid Somaliland meel walba oo aad ummaddaada wax bartid shiikhow sidaad u aragtay ummaddaada anaga aanad nahbaan inaad noo ducaysid oo aad noqoto shiikh ummadda reer Somaliland oo dhan ay ku soo hirato oo wanaagooda ka shaqeeya oo madarasada u dhisa haddii anagu iminka aanu samayno inaanu madaxda la hadalo oo aanu la hadalo maayirka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Soolteelka oo lagu dejiyo oo dhul lagu siiyo sheekhow sidaad u aragta ma degaysa waa dhulku waa dhulkaagii najaxay soo wicin walaal najax leefka waa ku jirtaa waa ogtahan leef ku jira soo wicin waxaan kuu sheegayaa walaal allah ku siiye waxa weeye anigu ilaahay subxaanahu watacaala dartiisaan ku samray cid gaara haddeer waxba aanu uma haysto meesha la yidhaahdo Somaliland horta aanu de maanta qaxooti kumay ninkii Shamsuddin Makaawu baa Somaliland qaxooti ku ah oo luuqadda reer barigaan ku hadlaayo iyo lahjada dee dhulka iyo deegaanadaas aan ku dhashay igu cunsuriyeeyo isla ninkan waa reer bari iyo reer Puntland waa kaas horta waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed dhow way og yihiin in anagu iska daa Hargeysa aan jigjiga cid iga lahayn Jabuuti cid iga lahayn meesha la yiraahdo Jammaam cid iga lahayn Jawhar cid iga lahayn ilaahay beerka xamar cid iga lahayn meel kasta aan anigu tago horta muwaadin duriyadii barakeysneed duriyadii laga ducaysan jiray sheekh iska barakeysnaa awalba xaramkiisa iyo meeliisa iyo beedkiisa ilaahay iska wareega baan ahaa meelahaygaasaan diintaydii kheyrkii ku marsan jiray cid ma dhibi jirin cidnana dhibaato uma geysan jirin laakiin qofka karaamada oo helo karaamada oo ilaahay subxaanahu wa tacaala qoom dhan wuxuu ku rogay laba diiq oo inta istagaaleen la kala celin waayey oo la isku fiirsaday ilaahay qoom dhan ku rogay nin baa waxa weeye xilligii khulafaa raashidiintii baa mid ka mid ah khulafaa raashidiinta iyo qoomkii oo dhan baa intay baxeen bay roobdoon u baxeen dhulalka barakeysane waxa weeye ay khulafadu ka soo bixi jireen oo ilaahay baa la bariyay roobdoon baa loo baxay ilaahay roobku waa ka aqbali waayey iyagoo dhan roobku waa laga aqbali waayey waxa weeye dhowr bari bay ducaysteen oo u baxeen waa la aqbali waayey nin maskiin oo magaalada iska joogay baa buurta u baxay oo ilaahay bariyay oo yiri ilaahu subxaanahu wa tacaala waxa weeye waad noo jeeday rabbigayo roobnas oo rabbigayo dadkayga barake oo rabbigayo iga aqbal waxa la yiri nin khulafaa raashidiintii kii ka midka ahaa ee khaliifka ahaa isagoo daba taagan ayuu waxa uu arkay adoonkan ilaahay saa u baryay saa markuu buurta uga soo degay baa layiri ayaa magaalada in roob isqabsado hadda waa magaaladii dambeedee intaas oo kun oo qof ilaahay u banaan baxday waxba waa laga maskiinkaas iska mariyo dulufta aba ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis
magaaladii waxa weey ku baahalkii marka aniga dadku way dhayalsanayaan laakiin cidana ima yaqaanin soomaali oo dhan bay tiraa noo duceey mukaawiyo qasaman billahi qasaman billahi waxaan ku yimid message-ka page-kayga admin baan ka dhigay amir arag habeen imaan soomaali meel joogto waxa weey ga duceystaan ma garad ilaahayna ducadeeda waa aqbala dadkuna hadda arti qof ay soomaalidu ay intaas leeyihiin waxa weey sheekho noo soo duceey ama ay wax u soo dirayaan soomaalidu maala yacni iguma wataan kun urur baa soo baxay kun samafal baa soo baxay kun foundation baa soo baxay kun waxa soo baxay garaaca kida ee sheekh ha kun waxa soo baxay barnaamij baa soo baxay marka ducadaydu anigu waxa weeye waa duco ilaahay subxaana wa tacaala anigu waa waxaan ku ogaaday addoommadaas ilaahay oo waxaan ka mid ahay laga aqbalo ducadooda oo dad badan oo ilaahay subxaana wa tacaala waxaan arkay ilaahay maata muraadkii iga soo dalbaday ilaahay u sahlay agoontaas masaakiinta tarbijiifka dadkaas dan yartaa hooyooyinkaas waxa weeye ilmaha maaragtay lagu qalay oo waxa iskaga bixiya haysan kuwaa maaragtay cidi ka warhayna cudurada iska qarsade maanta waxay la soo hadashay maanta gabar bay la soo hadashay waxay igu tiri makaawiyo walaashaa baan ahay magaalada Heblaan joogaa saddex caruurna haystaa waxa weeye yacni xaalad ba ii sheegatay aanan waxba halkan ka sheegayn duruuf ba ii sheegatay wixii aan haya baan isaga diray oo weliba lacag sadaqo awalba wiil walaalkeenu ibraahim la yiraa khayr allah siiyo switzerland jooga saddex marka walaal qaal waxaan kuu sheegayaa islaamka ilaahay anigu cidna cuqdad uma qabo oo wallaahaya caawa haddaan cid cuqdad u qabo waxa wey sheekh su-aashaydii ahayd somaliland baad imanka ku sugan tahay dhuulkaagii waa timi ama garowa ku dhalo ama samadaa ku dhalo ama xamar ku dhalo ama kismaayo ku dhalo meeshii aad rijinka u lahayd ee isirka u lahayd baa timi meel aan laga lahayn baa timi somaliland baa timi meesha xuduntii awooga ku aasnaa baa timi dadku ma guuraa dalkuna ma guuro marka maanta inaad dalkaaga iyo dadkaaga wax la qabsato sidaad u aragta oo maanta hargeysa lagu dejiyo oo dhul lagu siiyo ood ummadada dahalka ka raacdo may horta walaal waxaa mahadsantahay aad baa u mahadsantahay horta waxaan kuu sheegayaa anigu maanta horta waa kuu sheega waxaan ku yidhi puntland haddeer caawa haddaan tooga anugu qaxooti kuma ii waa dee nin dee kasoo meeshaas ay sheeg kule haddeer saacadda waa layga soo qaxiyey oo haddeer waxa weeye meeshaas waa layga soo raray maahi waa haddeer caawa haddaan tago oo guriga boqol burhaan tagaan iska seexdo cid juuqii dhahaysa aniga ma jirto iyo cidaan dembi ka galay cid deynigule dulmi baa laygu haystay dulmiga laygu haystayna soomaaliya dhan markhaati bay ka ahayd laakiin asal ahaan iyo deegaan ahaan iyo dad ahaanba anugu waa kuu sheegay asalkii awahay bucur bacayr meeshu ku dhashay oo ku aasnaa oo ku dugnaa waa uur barkhadle dadkuna cid kastaba deegaan gaaray leedaa lagu yaqaan dadka reer sheekh maxamed bin xaniifa loo yaqaan maduriyadda bucur bacayrna waxa weeye deegaanada ugu badan ee masisheeg asal ahaan ay u degaan ama u degan yihiin waa dhulka somaliland weeye marka hadalku ma ahan keliya in micnaha deegaankaasaan ka soo jeeda lama rabo dadkiin wax loo qabtaa la rabaa walaal maanta waxa weeye annaga haddii ay hirshabeelle wax noo qabato iyo haddii galmud wax noo qabato iyo haddii puntland wax noo qabato iyo haddii waxa weeye jabuuti wax noo qabatay haddii jigjiga wax noo qabataba dadkaygu meel kasta waa ku dulman yihin meel kasta waa dad ku dulman waa dad magacooda kambeyn lagu galo waa dad magacooda uun lagu qaraabto waa dad micnaha waxooda qowda maqashii waxna ha u qaban mar kasta ay noqoto hadda cabdiweli cali gaas oo kale mitaal tusaale ahaan markaan ku siiyo wuxuu soo jeeday in baarlamaanka puntland lagu daro xubno dadka iyaga ah waa la diiday qolihii baarlamaankuna waa diideen qolihii guurtiguna waa diideen laguma darin qof keliya lixdan lix xubnood ba hasi la sheegay beriga waxba laguma darin baa hadda shalay muuse biixi madaxweynaha somaliland wuxuu yidhi ha lagu daro saddex xubnood ha lagu daro allahu aclam malaya waan kasoo horjeeda shalay to madaxweynuhu lahaa kootaha lagu xiro saddex xubnood qalad baan u arkaa laakiin waxaan ka jeclaa isaga oo madaxweynuhu yidhahdo ha tartamaan oo codka ay ku tartamayaan ha la qiimeeyo dadka meesha degan waa imise waa waa boqol kun ama waa konton kun ama waa lixdan kun marka reerahaasoo dhan laysku wada daro marka waa in la yidhahda defeat saddex ma yeelan karaan waa reer ballaaran waa reer meel walba degan anugu saddexda waan kasoo horjeeda shalay la sheegayey waxaan jecelahay toban iyo labaatanba inay dhowr iyo toban yeesheen saami qaybsiga waddanka waa in laga arkaa dee madaxweyne somaliland wuxuu saddex kursiha la siiyey dee gabowe saddex maaha waa lix xaamood waa howle waa madhibaan waa tumaal waa reer sheekh maxamed bin xaniif oo duuradii reer bucur bacayr oo reerkayga
ومسدرية وتمالو صدح ابن مركي اللي سيي وابس كل فشة وهاي كل لايا بكوس ما دوام كده أنا حبنا أنا قال ومسود وحبنا أنا قال وما دوام كده حبنا أنا قال ده هرب بعير لقتك وأنا نين كده ما يبغور كا يضل كالهوا عم بهاي بقى كرامة ذي دي حكم كي اللي بربوري هذا أنا هدي اللي يقصي دراين مع اسلك جوية كلا كوا يقرسي تنتان سوور سوور الكلام ما يا كينا مركز كله فشلة وحي عدد كام سيف عن وعلاص أما يقول أنا وارنكا وحن كلا هلا يا وحن وصلنا يمين وحن مستبيحي وما سنت مدن مدح وينه خير الله كسي لك صدح واسكون الله يا معناه بكوس جبوي واللحة مضوي عندي لك الغيب يا صدح لا عندي صدح لا بارلمان خلا قد قص صدح نقول هاد دقيقة خلا قد هاو استاد تاس ما كروح ما تاس تاس هو معقول تاس هو معقول صدح بحسابك أنا أروح الدولة يا صدح صدح بارلمان صدح قول هاو أوكي تاس أوكي وأنا كرنا ساسا لو دبا كدغيا مدحوينه ساسا كلا لما دابا صدح لا اسعيه بارلمانك صدح ذا كلا انه وحا وي وين دوخانو كو قسمنا دليرده دلك هادانو نهاي ان برعو ان هرغيسا يا عيرغابو صدح وين كسو بخان انت ما لغا ما ولا لا ولا لا الهي اكو حفتي الله اكو دوره دد كايغا هورتا واخا يدين شيغينا او كو علول فيوت كو علول فيوت باتان سومالي او ميلا جوكتان عاوة والله أو بالله أو تالله وحوى ويل كتشجع ولا شيء ويل كتشبوت ولا شيء ويل كهرجس ولا شيء ويل كرو ولا شيء يويل كرو ولا شيء إلى هذا بيرك وين ماشي لين مقدشوا أنا كسم بي ولا وايدن كلا تجاسوسنا ولا وايدن كلا تعرسنا ولا وايدن كلا حكسنا ولا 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 لهياتي أبدون كعد كستوا وين الرير تحت هذا لير قرتي عاوة نك يقول له وانا واحد تقول رقد اللي سكوها يو مرون كتاعين جاي haddii aan la og yahay karaamadeeda iyo garashadeeda oo inta caawo dhex togan do kala jooga ilaa waxba fahmo waa waanta asleenaysa oo aan wax way u khubrayo halka aan karaamadeeda la soo kala baxo gacmaha la isqabsan la laakiin cidaba qiimeyn maayo aniga baa ka walaal igula soo tumanaya ma fahmi marka wallahi billahi tallahi dadkayga waxaad ogaataan dadkayga inay walaalihiin yihiin inay garabkiin yihiin inay ehelkiin yihiin inaad maanta cidda kaliya ku baxsanaysa gurigaaga tahay caawo wiilka hawiye gurigeega duu soo galo waa ku fakanaya oo kan saaqadu isoo galo waa ku fakanaya oo kan ma jeertan waa ku fakanaya oo kan ciiso waa ku fakan oo kan ugaadin waa ku fakanaya ma garad laakiin adiga duu caawo wiil daalada ku soo galo wiil hawiye ku soo galo gurigaaga inuu ku fakado lagama yaabo habeenkii xalay tagay wiil barkinta inaad ku hoos ciijisid maahid amir ma been baan ku sheegaya marka ogaada aniga anigu ninka Soomaali oo harsanaysay baan ahay ninkii kulligiin aabi iyo hooyadiina baan ahay ninkii kulligiin waxa weeye aad micnaa ku hirinaysan baan ahay halay dhaqaalay oo dadkayga halay dhaqaalay oo umadayda waxa weeye in ilaahada beerka wayna in hal la ogaado oo cid kasta asal beelada deegaan bi ka soo jeedaa deegaankada lagu tixgeliyo ilaahay subxaanahu wa ta'ala bishir rabana allah ina ka aqbalo inta sadaqada baxsatay ilaahay ma ka u barakee sheekh arabo inta xaramka tagtay inta cibaadaysatay iyo inta beedki ilaahay ina geysayna ilaahay ajri hasanad maalkooda allah u barakee wixii maartay ilaahay subxaanahu wa ta'ala bishir ramadaan dunub aanu qabnayna ku ilaahay ka reebo allah naga dhigo adigana waa ku duceynaa saaxib su'aal dambana waxa weeye iga jooji insha Allah su'aalaha janis badan laba saac ay sheekaysanay aad baan kaaga mahadcelinay sida igu soo dhaweysay halka badba ku sheegayna ducada iyo karaamadii baan kugu sii tufaya waan ku salaamaya saaxib insha Allah wallahi waxaan raaynaa suxuurta saacadaas waqti ma haysto waqti gaar ah way sheekh salaam aleek dad aad u akhlaaq xun baa tiin intiina badan dadkan igu jira qaar badan baan arkay walaa dadku aad aanay isku wada mid ahayn dadka aadanka ah qof walba teeterku yahay baa lagu la dhaqma ciyaala suuq ciyaala suuqni baa lagu la dhaqma waxa weey hadii aad barataan bini aadankan ilaahay qof walba karaam leh wa inaad umada xishmaysan yani ninna igaba hadal cadda ninnama igama dood adka laakiin anigu waxaan ixtiraamayaa shakhsinimadiisa iyo isir ahaantiisa iyo sheekh inuu yahay sheekh makaawiyo uu yahay ayaan ixtiraamayaa marka you have to inaad dhageysato wuxuu ku raadin ku sheegay dhageysato sheekhu waana ahay dhageysan karmaysid iska bax walaal gabadh xallaan sida ta imika waa gabadh way caytimis يمكت ولا نقول يا رنتي تذكر نكن ونوين ونلي سودي باتي
وانا نلوكي سلقات وانا نسكول لذي سلقو قوست وانا واح بدل اوك حتى انا قال وش شاقن سيدو حقوقيا بقوص عيال باتيين هذا وانا ماشي اوكو كوري اوكو برباري وانت اكو لها قاضي انت ابيه اللي قد لي ابيه نكي دلي انا كيسي ولا الكيو دلي ابيه هو عاري وطل ودبتان انت لقد ما يميو شار دولة اللوحدة ونمان بارلمان كسوماليا كتر تشار دولة اللوحدة وكيب الله كتر ايال شيخ مكاودين ايا شانت الله الشيء بهال الدلو الناس هدلو انا لاوارنكي انك المهد اوضيقا انك هاد دلي اي ابيه اللي دلي تهالا سوق الطلبة غير هاللو حاجود اما اللو بادر غير هاللو نحقلو والله بادر غير يا لك لها قاتشي هي هذا اللي لا عاو هرقيس وتشوف هرقيس ويمي فونديشن بوك بلا وكل احترامي انا شركة بان لي شركة دك عاوسان لي وذيك ارك ساعد والبوحه وي ومد بان عاونيا ومد بان يعني وحي انا هي الصينيا ومد بان ومد وحقوق قاضية ومد مسلمين ومحسنين مالو والبوحه ولا اي هانتي وصو درا وماشا شركة ديدا كود درا أنا ضد بهيسة مسيح جارسية مفهوم هذا نوع حكوفة حسنة إلا هرو وما تصير أن تذكر هو عارس مركها وين يافت ولا له وين البريطان احترامك وين البريطان احترامك وين البريطان احترامك أدب ونفسي خسبكتو ورقفك أنا وإمك نك وين وكلوان احترامه وين بجيسته لما تدودو نك الشيخ آنو قوان لغا يستاء تبع عضان الله يبا كمتها لكن عيالك يرى عيال السوق هاي قفك قبائلك وضعي قفك وحا وضعي لغا هنكون فتأسيك يا أبيبا مالهم بانا نك الله يقمرين هدي ماشا الله يقتها بتدوني دبو الرقم ليسا لكن وحا الله يبحك روك الواقاتها سومالي الله هدي الله يراضو وعلا كاوح لغا الشيخ من سومالي هدو سكاشن ترين دولاي هاي نغا مدى حقوية مانا سرخية حارس ما قالوا على كاسانا كسف هذا ولا شيخ ولا شريف لكن سيدا كانوا ما دوانوا احترام لكن ده على كا كان لي قضيت كان لي قفل بقى ما فيه انوي وقاعده تتكو قرب ذنب اي سكري يا شيخ بالله الملوع علينا يا شيخ بالله ما كنت صنع قريب وركدوا عايز الشيخ هيدون كنت فضي كدوا عايز هكلوا يدين شيخية ماشى لا لا يا شيخ والله قلنا حياة وين اللي تشوتشيا وين اللي تشوتشيا لما تين ورئيس الشيخ وان دين قال أدو شوتك يا ورت أدو إنك كانوا قلت قال قالوا إن هذا الحلو عادي يقول الجودة ويا أي قب ما أنت قبيل بكال يسيب العاودة فيها وكبيرة مغشية عليه أنت تكو يرى مغشيو إن يرى أنت تكو مغشيو قبو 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 أنت تكو مغشي إن يا قبو نك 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 تصل إيش أسمور ده حلا نك نك لا قبو بار كبر كان مكسوق راحلو آخر واحد يشوف عقد هذه النبي محمد عليه الصلاة والسلام حوت كالنبي جنوا كعبي بيند الله على قبوش في عقد على قيون إن هي راكنون نقلب عن دنيا عاوية حيل كده جالقات سمتي وحصاقر أيوه فالوحيد صاقر مردم به سمرد دك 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 تاهي صاحي يسو اغروح الو السلام عليكم السلام عليكم السلام عليكم السلام قداد وين يا قداد وين ما دي مساري ورياه
dhatarka waalidu ku jira dad badan oo xanuunsanay baan ku jiraa jiray ilaahay oo adaaqana dhatarka waalidu ku jira dadkan dad caadiya maaha. يا برنامج واخو درسنا يا واخو درسنا يا سوقطة ما يقف خلصنا يو هايو دكتور كوالد كتشرة وريا برنامج واخو درسنا يا يا وين ذكر الرئيسين يا شباب؟ اوكي adigoon kusoo garaacay I'm so sorry aadna nagasti alo asalaamu calaykum waalaykum salaam soo dhow waa dhawaay walaal see tahay waa fiicanahay alxamdulilah walaal gadaal baan kasoo galay barnaamijka iga dabagee gadaal waxay dib baan kasoo gaaray de marka ma soo qabad iska odhanaysa marka de barnaamijka hore ugu xirnaa sooma barnaamijka hore ugu xirnay way hay de marka caaw odhan khudbadii wada kar maayo maxaa xalay حاجات كنا نشر أنا بقى أنا قا وقوي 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 كحكي هرجسة وان قرتي كورنا هرجسة عيد السنة اللي هذا محد عيد السنة دول عيد السنة دي لايكو قرسي ما شاء الله سفيان عم بوي عيدنا هي كورنا من نشين يو مري درك العيد وقال ما يذكوها معاد سويب ستين ولا درك العيد من سويب ستين سلاد وفرح سنتك والله قبر ما شاء الله ولا الأدب ما فرح سنة أنا نوتك عيدنا رجعنا إن شاء الله درك عيدنا وعادي الحمد لله وان قرتي واحد نيك تهليش ما يتكلم ليسي نيك تهليش وكيفه ما شيخ رشاية ها إن أو شيخ رشاية ما ذكرت مايا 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 ان اي ان ما حد كان صدق شو واي مقالن يا نين كان مقالن محل اكو قوم واي قالاد مين باصو ديرتاي قالاد وين ادو لغه دن قالاد وين دحكان كو برت مقدش ان جوي جير زمان وان قلت مره غير سومالان مقدش او دلت كباتا ها dadka maxay ku raadaan xamraawyadii meel ku dhacay ciyaarka reerka sawti xamraawyada aad meel ku wadanin way dhan ha ay maxaa kale lagu raadaa maxaa kale ugu badan wax lagu raadaa ya wayna yar weeyaan beentada iyo runtada idinka maxaa idinka galay miyaa idin cayda hargeysan تري لو قد داسي كل شيء ما هذا عايز أنا ما عايز أنا ده أدر ما هذا كذا عدة هاي مر هدي هرجيسة شوكتو ورتب كم وضح نصنا يا محي هاي أدر أي هرجيسة هذا كفر أحسن تاي وما تشلو ما هو ما قربي تو وقول بي تو وما هذا كذا قلي هذا بيل كذا كذا قلي قفنا هرجيسة ما تشوكا وسؤال ما يدكون أرجسان شو ما كفر أحسن يعني سيب الاستاد
هكون مشغولين لدتك نغست وفك كلا يا حكو درسانية أنا كنت بقية تويو إن التاريخ كيف فائدنا صغرت السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عادي عاد بنكون سلام يا جنير أمير وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته شو دوين هذا ودوين هذا وحبضا بضح بوفسين لكن عاو أنا قاكم بوفيني ووكي شو ده وحوى يورت برنامج هذا عادي عاد بنكسين وقرت وين اتكحض الشعر نريشة اللي هذا هي دولده لفتي كده دولدي دول سومالاند التاغيريس سعودي قدم بابي ما مدن بابي اللي رنت نقول شيء قيه رنت ديديس استغفر الله كودي هي وين اضل الشعر اللي له هذا الشيك تا ما عرقتي ان وهاشو دني لعبه كررنت هاي باجي نت شيك توي ما قرات ما قرات ابديك لا دي هذا صعب كنت انت انجينير ولي جاميان كل جيسنينا ونقص إنا در مركا محل بليش لينكنا الله هذا لينكنا وان رسوله أو دم بني سكر عيني والله هذا لينكنا أوكي دي باي يهرت دي شيء وروان متى وروان وروان نبدا وروان نبدا ده نحن وش كيك دي بيكوباتها وش جاء واشنجاتها وقلماتها قلماتها وحنا السمال اللي هم بقى قلنا ده السمال أروح أسوي أبدر بربع على دحوه جري ووالحرتن لو ويش لا عاردي قف وينو عبشك تعبت سيد وروح عادي وإلى هاي تدخل عبوري بين هذا كيدن بما قبيل خشاقو عيد وخربان لكن وحلا ما عيد وحلا السومال لان قلادة يدو قرن كتشمورية السومال لان أباها يا أبو مسدح عبد الله هذا وأنت وي والله والله بين بخشيك ما يهدر وبيل خبطان الدبي بخوته يا أبا هنا تفرتيه النكهة الآن كلنا يا أبا هتراضي مرجع هذا القاعدة وحين كده أبو أبر أبر وأبو قرن أبر وأبيه كنالي أبا قرن كبقوس قرن واحد سوق أنا أبا هاي دوي نالي الحمد لله محمد قبر صناعي والله هذا أبا هاي أنا قرن واحد إنجنير أمير محمد نوغليير لكن لو أبا الله أبا هيك قرأ هو أبو موسى بيحعد. أوكي ما هو صلاته. أنا كمان قاعد وقلا ذا يدو واحد لو واحد كروا قرن كشمريد السومال لنا قبيل كي يقولوا السومال لنا. ما أسكو قصينا ذا ملان قابط. نقول لنا قاوا أي أذن لنا راه هاي با ودش هذا كآخر سنكر طاي وحنا. ده دش هذا كآخر سنكر طاي دش هذا ما واحد كويا لا عادي وهذا. أنا من دلبان تابع أنا هاي. معاته. أنا من دل ولا من دلبان تابع أنا هاي نين محمد قرية تابع أنا هاي نين لغارية هنا تابع أنا هاي نين خير صالة تابع أنا هاي نين كذا إيش شو كان وني هبل يونس وني لغار عمرة نين كذا إيش شو كان أو أحسن نين جات سنة مارك بين آد كورون تسكش يا قبيل كذا سيا عادي وش يا صدقني هو وين بقول يا سنة هذا الحكمة نقول سكر نين كذا سيدوك ما كان ولا سنة نين تفيديو صار قرية وكل بوضع يا بات هاي. يعني شيء عادي وضع شكل سنة دي كده ده على كاية ويلي هذا تاي قبيل إذا كمر كان إذا كان أقول إيه رهين أنا قبيل كي قال كاسان كشيء إذا ربو وقت تاي واحد رهيب والله يا قانا يعني إنا ده كويس صور ستان ويقول صور نقطان يعني دي كروح بدنك وني وين كان هبل يونس بيد بيني كان هبل يونس لا هذا طبعا وحوله كمان فهمني أبو ما قرأت يعني أنت هذا ده إنا آياتها اسمه فهمي مين ورينا اياتك ما ورانا قلمات طيب انكو يري سومالي لان بنا بس سومالي لان بنا هاي قلمات طيب نيو وحشا يجيو يا سومالي لان ما دا تشوب سومالي لان ما دا ان وحكو قرسان هدي كان نكا بري يونس نويدي ونكو ايا نقول ورقا دا نكا نوا ايا حانو سنة ايا وانا حانو سنة ايا ورقا دا ورقا ايا تويسا ورقا ايا نكا نجا بحي وحوية مسدها عبدي قبيل كي هو السمال لان ورد وكو هو ذاك بحي إنك تهابن
بكوس ما أيو دافن بيجروه أنت هان توريه لا استوريه والله أنا تورم بيجو استوريه أنا تورم بيجو استوريه واحد يسكو شيء قبل كيك ما لعب أنا روسي نيا حبيني ما نبغى أنا قبل كيك هو سومالا قرن كيك هو سومالا هذا كيف قلت مصبح حمي أنا أبو ما إذا بقى أبو سيادة أبيه دابني ماذا سيدي كوري تشري أنا ودي ده أنا بين أنا أبو موسى شلون ما قرأي هذا هيدا مركز أبو سيادة أبيه تنا كلامي هاي يا شلون حلا هيدا هذا كايو يدين دبي أمام حو يدين دبي كايو يا أنا يدين دبي أنت ما بقرني مقع عيستين والله يقطع هو ساقط هو ما مقع أقف حروسنا يا مورغان دني في جوجل ده لا عريم يا نوين إن هذا ده لا تمحور جوجل عه أنت هو هير سمال لأنه أنا ما أحط طبعاً يدي هو حيقلا يدين الدولة دعايو إن الدولة دعاية يقلا يي أنا أنا قد الدولة دو دولة دو هذا الدولة دو دولتو ياي دولتو دولتن دوراني دولتو أبا مصابيح وانو دوراني دولتو برواغار لشاني دولت بفات أك أنا حال دي شاقية دولت أنا معارضة ما أرق دولت وحميسي ما أرق دولتو ويردالتي دقال با للاو أبريستي لباتا دولت دي لغو سلامي حمام با لغو سلامي مدحوان مصابي حوال لحميي Somalia oo dhan ba dagaal ku soo qaaday een dadkiisii ba iskarab taagay laakiin siyaasiyiintu uma yeen xariisan madaxweynaha qaranka madaxweynaha qaranka madaxweynihii koobaad ee Somaliland soo maray ee hal mar saddex dhinac lagaga wado dhuftu noqday saddex dhinac uu ka gubanayay madaxweynaha qaranka Somaliland garanay ay sidaa tahay wuxuu kaga baxay wax walba wareeg Somalinimo Somaliland chaayl dad chaayl dal chaayl inaad wada xoolatiin oo bila aqlitiin in military ay idin qabsaday awoodi ciidan ay ugu darnayd in haysta idin qabsaday si allaah iyo sidoo doono idin ka yeeli kara muuse bil been baad niftiina u sheegtaa soomaaliga garan laakiin waa nin jilcay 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 oo dadka iyo wanaagiisa iyo naxariista ummadu sida qalbigiisa u gashay oo aan jiclayn هديار موسى سومرين دي باتدي دل كي سوو سومرين والله ما تاخروا يدين ودتر لها والله لكن موسى ويدين داو عمي ويدين دي باتوضي ويدين قاتشوضي عين كربا مضحا وقشا ويدين رفاضي بلوان ويدين ما يرام بلو وحيد كو احترامي كرو ويدين لابدا تيرم او دورشيد قلي مدواب الله هو تدام موجي تيرم كا دورشيد او قلي ayaad ku xisho weydeen oo aad ku ixtiraami weydeen oo aad ku dhageysan weydeen oo aad qeylo 7 bilood ku kursiga fadhiya 7 qeylo habeen kuma saaxdo labada iyo labada uu ka cadaad dirdaba sameena garan war ka xishooda ka xishooda madaxweynaha ilaah baad ku dhaariyay hargeysa eega oo nabada eega oo barwaaqada eega war waxaan ninkii jeeray weeyaan هل لقى حشوة ده مدحونا وانك وين كيو حاكر يساقي يرقو كتري وانين اذين بنتي وانين اذين داو عمي وانين اذين رفاضي مدحونا كحشوة ده انا ولقي انا دليل ماي لكن انا مدحونا ما دليل ايه حتى الحكومة دي سيادة دركو عالكو يا اما كما وسيرك ورفافينتو ده محوها ايه لعاك تيدي مشارك يدبو قوستي وسيرك ورفافينتو قادر مياننا ما قشنا نقع عمرينا وريانونا الكاسر هبير يا بال بقرك قد دفعنا سومات قرن و قوست العقت هيدي يا نو كدعوينا ما دل دغال كو جيلان دعوينا مركا تا
تقال كده دل كله إرت وقول يلعك تهدي أنا دل تقال كتير دل عك مرة منه دل كده ما قرنا سا تقال قالي ما فاتي بركة أجر ورني أبرت قرني ماذا أبرت ضدني ماذا أبرت موادني ماذا واحد هنتي هاي ستة أو العقد هاي ستة أو العقد أنت مركز ذلك أقول نبديه أنا سكرجا أقول نمرين أنا سكرجا أقول ليكبحين مركز هذا حط أنت لكن ما أنت معين الدولة دليلة سو تنقل ببيع أمي السوق أنا دول تاجين معين واحد رادي النه نلا نلا واحد نقول نفتي السونامي باين نقول نفتي أو إذا كاركي دوفان نادي نقول نفتي ده كان يدوات إذا كان وإذا كاركي لول كيري دبته دكاني لول لبا قايا بو نقدي وبيال ديان رساني نادر رجنا لكم بعدي ماذا حاير وش ذا بعدي محمد كان يبغى سيد هيني وزير وعقله ما تطلع يا وزير كمال يده وزير كمال يده وعانو كقول حي سبته من دولة ماشي قيس كسيلايو العقد حارات أكو قادم شرين يا أدمان تشيغي سي وأنا كوكولا حسابتهم الدولنا إينا كمدا حوينو سيلايو واتكح الشو وين الرير سومالي لانو لكن أنا قاعدين برا نينا اتكح الشوطان واتكح الشو وين سيدي تنجر كرامة إذن يالي أو إذن حشمي أو دل كهالك إذن سوى قارسي أو أودي وايا رجي هرب ملاحتو يدا بابور بيكا بيكي تيراني إساقو إساقو بكورت ستة أي ملاحتو يدا كبحي سيلايو سماد يرني ما أنت نوع حلي ذهين قصنا المدح تويلة تالي أو فهم لك السيلان يلاها أيانو تشوشني هل كان صاد مريسا إينا كايرو مدح وينا أنا شوابتي سانو إيغينا مدح وينا أنا شوابتي سانو إيغينا هدين لكين لحشون وايو دنبال لوك لحشون روني دي السلامة يا دمانتين برنامير هبي ورأسي